madaxweynayaashii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud ayaa maanta tegay magaalada kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka jubbaland. mas-uuliyiintan ayaa galabta kismaayo kulan kula qaatay madaxweynaha maamulkaasi axmed maxamed islaam axmed madoobe. cabdimajiid cabaas aadan ayaa warkan kismaayo nooga soo diray. madaxweynayaashii hore ee dowladda soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud iyo qaar ka mid ah madaxda xisbiyada dalka ayaa maanta soo gaaray magaalada kismaayo, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada kismaayo ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland, labada gole ee jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. mas-uuliyiintan ayaa waxaa socdaalkooda magaalada kismaayo ay ku yimaadeen ku ehlinayey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda soomaaliya iyo weliba siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur oo ah hogaamiye xisbiga Wadajir. mas-uuliyiintan ayaa markii ay garoonka diyaaradaha magaalada kismaayo ay soo gaareen waxaa loo gudbiyey hoolka nasashada ee garoonka, waxaana halkaasi ay kula hadleen warbaahinta. ugu horreyn waxaa goobta hadallo soo dhoweyna ka jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam. waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo waftiga ballaaran ee la socday odayaasha xildhibaanada iyo senatarada la socday waftiga ka midka ahaa uguna hambalyeeyo booqashada ay noogu yimaadeen iyo kifaaxa ay maalmo dhoweyd ku jireen iyadoo wax badan oo culaysi uu jiray. aanan rajaynaya dadkan hadda maqlaya hadalladooda madaxweyne xasan sidaanaan noogu dambaysay sidaanaan noqonay waxay dadku sheegayeen bay ahayd. laakiin waxaan leeyahay mudane madaxweyne adiga waftiga aad baan idinkaga mahadcelinayaa booqashada culayskeeda iyo miisaankeeda iskale. waxaa reerahayga fadhiya waa madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed iyo cabdiraxmaan cabdishakuur. aad baan u faraxsanahay maanta inaan idinku soo dhoweeyo magaalada kismaayo garoonka aan joogno. madaxweynayaashii hore ee dowladda soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud oo dhinacooda warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladda soomaaliya ay ku degdegtay xanibaadii ay dhowaan saartay diyaaradaha deegaanada jubbaland, waxaana dhinaca kale ay madaxda dalka uga digeen inaysan caburin siyaasadaha kasoo horjeeda. qarar laga dhaca iyo muxuu ahay caqabada waddada hor yaalla iyo meelo lagu sii hantaaturiyooda iyo waa lala kulmayaa, waxa baryahan dhacayayna waxaas waxba kama duwana. maanta diyaaradii ugu horreeyey ee keenay dadkii siyaasiyiinta ahaa ee ma tegi kartiin inta meesha la yidhi dul qaatay ee aan dagaalamin ee aan fawdo ka talinin ee maxaan ku yidhaahdaa si silmi ah oo nabad ah ku raadiyay xalka ayaan anigu ugu horreeyaan imida. in kaloo badanne waa isoo daba socotaa, way iman doonaan haddii alla yidhaah dhammaan. soddon sano kadib in naloo celiyo nidaam kalitarisa oo aan ogoleyn sharci oo aan ogoleyn soomaalinimo oo aan cid uu xurmeynaya aan la arkin, runtii waa nasiib darro. laakiin waxaa ilaahay mahadiisa inaan ku wada baraarugsannahay, u wada joogno, taladeeda wada leenahay, soomaaliya meeshay joogtana ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato. waa jecelnahay dowladnimada, sharciga inay ixtiraamnaan rabnaa, waxaan rabnaa laakiin dowladduna inay ixtiraamto. waxa yaroo noo qoran muhiim ay noo yihiin, ma dhammaystirna waa run, laakiin waxaan rabnaa isaga in lagu dhaqmo. mas-uuliyiintan ayaa dhinaca kale si wada jir ah howlka nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada kismaayo kulan ku yeeshay, waxaana ay isla gorfeeyeen xaaladda dalka. muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada kismaayo waxaa soo gaarayay madax iyo siyaasiyiin horay xilal uga soo qabtay dowladda soomaaliya iyo weliba qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira. 22-kii bishii aynu ka soo gudubnay ayaa wafdi uu hogaaminayo madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed laga celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho isagoo ku soo wajahnaa magaalada kismaayo, waxaana ugu dambeyn uu maanta soo gaaray magaalada kismaayo. cabdilmajiid cabaas aadan fantastic idaacadda kulmiye magaalada kismaayo. madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa maanta gaaray magaalada addis ababa ee dalka etoobiya. cali cilmi salaad haynoo soo koobo warkan. wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa gaaray magaalada addis ababa ee dalka etoobiya. wafdiga madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada addis ababa waxaa ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka etoobiya abiy axmed. wafdiga madaxweynaha ayaa qayb ka ah wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya danjire axmed ciise cawd, wasiir ku-xigeenka maaliyadda cabdulaahi sheekh cali iyo la taliyaal ka tirsan madaxtooyada soomaaliya. socdaalka madaxweyne farmaajo ee etoobiya ayaa la sheegay inuu yahay mid uu casuumaad uu kaga helay ra-iisul wasaaraha dalka etoobiya abiy axmed, waxaana la sheegay in labada mas-uul ay ka wada hadli doonaan sidii loo adkeyn lahaa xiriirka labada dal, wada shaqeyn dhex marta labada waddan soomaaliya iyo etoobiya, iyo sidii la ysaga kaashan lahaa dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha al-shabaab.
sidoo kale labada mas'uul ayaa la sheegay in ay ka wada hadli doonaan xiriirka wada shaqeyn ee dalalka geeska Afrika iyo sidii la isay kaashan lahaa wada shaqeyn dhaxmarta dalalka dhaca bariga Afrika. Wafdiga madaxweynaha la socda ayaa iyagana kulamo la yeelan doona dhigooda dalka Ethiopia si loo xoojiyo wada shaqeynta ka dhaxaysa labada dhinac. Warar kale ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu dalka Ethiopia uu kaga qayb galayo shir madaxeedka ur goboleedka Igad oo ka furmaya dalkaas, waxaana dalkaas sidoo kale ku sugan madax ka tirsan wadamada Igad. Sidoo kale waxa iyaguna magaalada Addis Ababa tagay madaxweynayaasha dalalka Koonfurta Suudaan, Kenya iyo ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan iyo madax kale. Hantidhoorka guud ee dalka ayaa beeniyay in qasnada dowladda lagala baxay lacag gaaraysa 18 milyan oo dollar. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa noo faahfaahiyay warkan. Maxamed Maxamuud Cali Afgooye, hanti dhowraha guud ee qaranka oo maanta jirjiraad u qabtay warbaahinta ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay lacag lagu sheegay inay ka maqan tahay qasnada dowladda. Lacagtaasi ayaa lagu sheegay inay gaareyso 18 milyan in ka badan sida lagu sheegay in lagu daabacay warbixin sanadeedka ka soo baxay xafiiska hanti dhowrka guud. Mr. Afgooye ayaa shaaca ka qaaday in lacagta 18 milyan ah ay ku jirto akoon dowladda Soomaaliya ay ku leedahay bangiyada caalamka, balse intaasi waxa uu raaciyay inay jiraan khaladaad yar kuwaana uu ku sheegay inuu la wadaagay dowladda Soomaaliya. Maamulka maaliyadda sida loo maamulo iyadana khaldaad ayaan ka helnay meeshaas, oo ay ka mid yihiin in xisaabo yaala dowladda Soomaaliya akoon ay ku leedahay waddanka banaankiisa aan lagu xusin report-ki maaliyadeed ee nala soo gudbiyay. Lacagtaas 2018 ay ahayd, lacagtaas bangi ayay ku jirtay, lacagtaas 6 milyan ayaa laga isticmaalay, 2019 qaar ayaa laga isticmaalay. Haddii aad leedahay sanadkan markuu xirmo ayadan waa la fiirin doonaa, laakiin waxaan rabaa inaad ogaataan ummada Soomaaliyeed, aan rabaa inay ogaato wax lacag ah oo maqan oo la xaday inaysan jirin. Muhiimadda ugu weyn waa midaas. Waxaan arkay baraha bulshada waxa la isla dhexmarayo oo la sheegay Soomaaliya in lacag la lunsaday. Marka warbixintan waxay madaxa Soomaaliyeed u ifinaysaa khaldaad ka jiray. Hanti dhowraha guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali Afgooye ayaa sheegay in hanaanka maaliyadda ee dalka uusan qabanin lacagaha dowladda ee ku jira koonada caalamka, hayeeshee taa beddelkeeda looga fadhiyo inay la timaado hanaan cusub ee xisaabin kara hantida gudaha iyo dibadda intaba. Sistamkeena oo maaliyadda ma qabto wixii lacagaha oo bannaanka taala. Waxaa looga baahan yahay hay'adaha ay khusayso inay fiiriyaan, ay la yimaadaan procedure lagu helayo midaas, waana waxyaalaha hay'adaha ay fursada ay kaga qaataan oo markay arkaan inay waxaan yihiin audit finding ama qalad la helay looga baahan yahay inay saxan. Deeq markaan helno waxaa la geliyaa bannaanka markay ka timaado bangi dowladda Soomaaliya bannaanka ku leedahay. Lacagtaas marka loo soo gudbiyo la keeno bangiga dhexe ee Soomaaliya, kaliya ayay sistamkii wax report gareynaya ama xisaabaadka wadi ayuu qabanayaa, wixii bannaanka yaalay sistamkii ma qabanayo. Marka midda loo baahan yahay ayaa waxay tahay sanadka marka uu dhammaado oo la sameynayo warbixin maaliyadeedka in la wada helo dhammaan wixii bannaanka yaalo iyo wixii gudaha yaalo. Taas macnaheedu ma wixii bannaanka yaalo in la xado, la dhacay oo lala tegay way yaalaan. Annaga waa ka warhaynaa, transparency ayaa jira, waddanki waa horumaray. Hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa ugu baaqay warbaahinta inay ka fikiraan waxyaabaha ay ka qoriyaan sistamka dowladda, maadaama buu yidhi qoraal yar ay sameeyaan wax badan u dhibi karo haykalka dowladnimo, islamarkaana uu jahawareerin karo sida uu tilmaamay shacabka Soomaalida ee u hanqaltaagaya inuu u hagaago dalkooda. Markaana hiiraan faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax khasaare geysto ciidamo ka tirsan kuwa Jabuuti lagula eegtay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ismaan Aadan Cariis ayaa warkan Baradweyne nooga soo diray. Qaraxan ayaa wuxuu ahaa mid ka dhacay goob si weyn loogu dukaameysto ee ku taala bartamaha degmada Jalalaqsi, xilliga goobta laga dukaameysanayay ay ku sugnaayeen ciidamada dalka Jabuuti ee qayb ka ah howlgalka AMISOM ee midada shacaba. Sida uu qadka isgaarsiinta ugu xaqiijiyay taliyaha saldhigga degmada Jalalaqsi Muuse Salaad Weeli, oo ii sheegay in qaraxu ahaa meelalku lagu aasay, dhaawac inay ka soo gaareen ilaa ay 4 qof, laba ka mid ah ay ahaayeen ciidamada Jabuuti iyo laba qof oo shacaba. Wow.
dhanka kale taliya ayaan weydiiyay sida loo xaliyay rabshadii dhawaan ka dhacay degmada Jalalaqsi. qaraxan ayaa dhacay maalmo kadib markii gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Arraale uu safar shaqo ugu tagay degmada Jalalaqsi dibna ugu soo laabtay magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan. Inkastoo weli uusan ka hadlin maamulka gobolka Hiiraan qaabka loo xaliyay iskahorimaadka dhex maray ciidanka dalka Jabuuti iyo kuwa Hirshabeelle. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Baladweyne. Shir looga hadlayay amniga iyo sidii dagaalamayaasha Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay ka joogaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa baydhabo lagu soo gamagabeeyey. Axmed Saadiq Yuruu ayaa warkan baydhabo inooga soo diray. Waxaa maanta magaalada Baydhabo lagu soo gabagabeeyey shirka wadatashiga horumarinta amniga iyo wax ka qabashada xaaladaha bini'aadannimo ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen guddoomiyeyaasha gobollada iyo kuwa degmooyinka Koonfur Galbeed. Shirkan oo looga hadlayay sidii amni loogu soo dabaali lahaa deegaanada Koonfur Galbeed, Al-Shabaabna looga xoreyn lahaa deegaanada ay weli gacanta ku hayaan ee ku abtirsada Koonfur Galbeed, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibrahim Aadan Najax ayaa sheegay inay wadaan dib u xoreynta deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, geesta kalena ay barbar socoto mashaariic horumarineed oo loogu talagalay dadka ku nool gobolka Shabeellaha Hoose. Anaga gobolka Shabeellaha Hoose ahaan, anoo ka wakiila saaxiibadeyda gobolka Shabeellaha Hoose, waxaa ka socda saddex barnaamij oo aan u dejinay oo wasaaraddana ay hoggaanku u hayso. Saddexdaas waxaa ku ah dhinaca abniga, waxaan dib u xoreynaynaa gobol qaybta webiga iyo qaybta aan kale xeebta ah, oo hadda aan joogno awdheegle. Aan rajaynayna inaan sii wadno oo aan cadowga meelaha uu isku aruursanayo shacabka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ku nool gobolka Shabeellaha Hoose uu ku dhibaateynaa in laga saaro. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool ayaa ku faanay in aan wax qarax ah ama dilal qorshaysan ka dhicin degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool muddada ay gacanta ku hayaan oo ku siman lix sano, taasna waxa uu sheegay inay kaga duwan yihiin Soomaaliya inteeda kale ayna ku faani karaan. Xarunta in walba ku dhiil muddadii lixda sano ahayd, in walba linka dilna walba dil qorshaysan ku dhiil, qaraxna ku dhiil, taasina ma isuusii wada shaqaynta ku dhaxayd degmooyinka Albert Iwaadin iyo Lafarn Israsaasa malee qobadan yoona qobadan yoona weydan guud ahaan gobolka muddadii lixda sano soo degmooyinka horkeed degmooyinka xurte lixda sano wal dil wal qorshe dil qorshaysan ee qarax wal ku dhimeergo, taasi may ku gudugnaa gobolada kale. Cali Wardheere Dooyo, guddoomiyaha gobolka Bay, ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay inay wadaan qorshayaal ay isugu furayaan isku socodka degmooyinka kala xiran ee gobolka Bay. May rafadnay as a regional authority degmooyinka maddii ku hadalaanay hadda way waajiididka la soo yeesheegaan degmada Beled iyo walaal ka kooban jidid way jiray oonay tahay iyo degmooyinka iskiiro walaal dhibka aan guyin hadda dalkun yaalo war ku qabashoodan baahan oo madaxtooyada ilaa wasaaraddii kulli hoog la saar lafado in madun tilaabo la qaado way waa infrastructure development oo ay degmooyinka si jiriteed oo dhan iskiiro fadhi. Shirkan oo socday muddo saddex maalin ah loogana hadlayay dardargelinta ammaanka iyo dib u xoreynta iyo sidoo kale arrimaha bini'aadannimada ayaa maanta baydhabo lagu soo gabagabeeyey. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadiq, Radio Kulmiye, Baydhabo. Mahadsanid Axmed Saadiq Yarow. Markaana Muqdisho, golaha walaaleynta ummadda Soomaaliyeed ayaa Muqdisho ku qabtay kulan looga hadlayay sidii Soomaalidu wax uga baran lahayd xasuuqii ka dhacay dalka Ruwanda. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen, warkan ayuu inooga diyaariyey. Dood cilmiyeed maanta ay ku qabteen magaalada Muqdisho urur la magacbaxay golaha walaalaynta ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana looga hadlayay sidii ummadda Soomaaliyeed ay wax ugu baran lahayd xasuuqii Ruwanda iyo sidii loogu guuleystay in kadib dhimashada 1 million oo qof oo Ruwanda ka heshiiso dhibkii ka dhashay dagaalkii sokeeye. Mursal Sharwac, guddoomiyaha golaha walaalaynta ummadda Soomaaliyeed, ayaa ka sheegay kulanka in tijaabo walaalaynta ummadda Soomaaliyeed ay ka sameeyeen meelaha ay ka mid yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Tiimkaas isxil qaamay muddo ayay xamar ka shaqeynayeen Puntland asaas kale uga socotay, kadib ayaa waxaa loo gudbay Jubbaland ayadana oo fartiintii la gaarsiiyo ahayd. Waa sidee Soomaali kalsoonideedii isku tashigeedii isku tiirsanaantii dib loogu soo celiyaa ummadda Soomaaliyeed? Kulamadaas dadku raggii hawshaa waday, runtii iyo gabdhihii hawshaa waday, kalsooni iyo dhiirigelin bay ka qaadeen. Barnaamijkaas muddu soo socday 2016
hadda maalinna wuxuu maadaama isxilqaan ahaayeen maalinna korbu u kacayay xoog baa loo shaqaynayay maalmana yaro xoogaa waa laga mashquulayay barnaamijkaas golaha walaalaynta ummadda soomaaliyeed markaa kadib baa la yidhi haddaan shaqaynayno dad isxilqaan baan nahay magac aan samayno dadku yeeroaa qof markii loo yeera loogu yeero sidaasaa magacaas uga soo baxay mascuud wehliye guddoomiye ku-xigeenka golaha walaalaynta ummadda ayaa isna munaasabadda ka jeediyey hadal kooban qodobka koowaad wuxuu yahay iscafinta iyo isku taraasulka ma samayno haddii aan nahay soomaaliya waa su-aal u baahan inaan ka jawaabno labo dadkii dembiga geystay dembiga ma qirteen oo ma aaminen inay dembiga galaan la cafiyo oo wax la sameeyo ma sameeyeen mase ilaa hadda waxaa ku taaganaa isriiriixi waa ka labaad saddex heshiis qaran ee soomaali oo dhan ay wada gaartay oo wixii dhacay aan ka heshiino ma dhacay waa su-aasha saddexaadoo runtii u baahan iyadan in la waxeeyo su-aasha afaraad war annagu dalkayna ma usha danta guud ma ka shaqaynaa mase danta gaaraha ka shaqaynaa sheekh bashiir axmed salaad oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda culimmada soomaaliyeed oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu yidhi ruuxinata annaga waxaa naga khaldan wixii dhacay ayaan si fiican loo qiimeyn ayaa si fiican loo soo khatimin marka sheekada ha lasoo khatimo sheekada ha lasoo hooriyo daalimka ha la garto madluumka ha la garto malafkaas ha lasoo xiro horena ha loo dhaqaaqo codkaasi sheekh bashiir waxaa u dambeeyey warkii inoo diyaariyey wariyihiina farxaan maxamed xuseen halkaad nagala socotaan dhegaystayaal waa idaacadda kulmiyey markana warkii dibadda ciidamada turkiga ayaa sheegtay inay dileen in ka badan 10 dagaalame oo ka tirsanaa kooxaha kurdiyiinta siiriya kadib dagaal laba cisho qaato oo ka socda xuduudda u dhexaysa siiriya iyo turkiga warka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dalka turkiga ayaa lagu sheegay in ciidamadoodu ay qabsadeen dhulay kurdiyiinta siiriya maamulayeen isla markaana ay tiro badan oo kurdiyiin ah dileen warka soo baxay xafiiska madaxweynaha turkiga waxaa lagu sheegay in ciidamada turkiga ay guul ka gaareen oo ay dileen 109 dagaalame oo maleeshiyaadka kurdiyiinta ka tirsanaa warar soo baxay ayaa sheegayay in dagaalka ay qayb ka yihiin maleeshiyaadka kooxda la magax bacday ciidamada xorta ah ee siiriya oo taageero ka helaya dowladda turkiga 10,000 oo ruux ayaa dagaalkani ku qasbay inay guryahooda ka barakacaan kadib markii dagaalku ku xoogaystay magaalooyin ay deggan yihiin xukuumadda ankara waxay sheegtay inay doonayso in dhulka hadda dagaalku uu ka socdo ay ka samayso aag dagaalka ka caagan oo ay ku noolaan karaan qaxootiga siiriyaanka ah dowladda ayaa cambaariyey weerarka ay turkigu uu ku qaaday magaalooyin ku yaalla dalka suuriya